kulanti <Tabii> <hermano cher'... tabii> wacaan daawadayaal halkan r nn somaali t v kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn wararkiina xilligan aad ku daawan doontaanna ugu xaqiiba ka noqonaya shirka golaha wada tashaga qaranka oo ka furmay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya madaxda maamul goboleedyada jubbaland iyo koonfur galbeed soomaaliya oo ka qaybgalay cabdicasiis lafta gareen oo loogaaday durbaba inuu qaaday tillaabooyin deg dega shuruuda adagna ku xiray qodobada shirkan looga hadlaya wararkii ugu <s> dambeeya xaaladai ammaanka oo la adkeeyey iyadha dhaqaaqeda ugu xooggana oo ka socda villa soomaaliya halkaan ayaan inkugu soo gudbin doonaa xogaha kale ee wararkiina aad ku daawan doontaanna waxaa qeybah ka noqonaya ciidamada etoobiya oo dadhaqaaqada ugu xooganaa ka sameynaya deegaano ka tirsana gobolka gado haddaba hal tilaabo oo la qaaday iyo hubkii ugu badnaa oo maanta ay geliyeen deegaano ka tirsana gobolka bokool maamulka koonfur galbeed soomaaliya oo arrintaasi laga sugaya jawaabdeg inay ka bixiyaan iyo ciidamada etoobiya ka tirsan howlgalka midooda afrika admis oo qaaday tillaabooyin culus oo kaga sii daraya xaalada ka taagan gobolkaasi wararkii ugu dambeeyen halkan ayaad kaga bogan doontaan iyo weeraro culus oo ka dhacay na safaaradaha israel ee ku yaala wadamada denmark iyo sweden hadaba khasaaraha ka dhashay weeraradan yo dhadhaqaaqyada xooganee xilligaan socda wararkii ugu dambeeyana halkaan ayaad kaga bogan doontahay muuqaalkan haduu kusoo gaara sii sheergare nagu soo biri qeyb ka naqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayno wixiy aragtadana qeybta hooseefaalada ee janalkeena nagula wadaagsan mar walba y kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay geyga soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba haddii aynu ku bilowno shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa sir rasmiga kaga furmay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya shirkan oo madaxda maamul goboleedyada ay kasoo qeybgalayeen intooda ugu badan marka laga reeba maamulka puntland ayaa la doonaya in logu hadlo qodobo kala duwan oo aad xasaas isla markaana quseeya xaalada guuda dalka arimaha doorashooyinka iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaa hubaysan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada eena koonfur galbeed iyo jubbaland ayaa soo gaaray magaalada muqdisho saacadihii lasoo dhaafay lafta garan oo wata ciidamo aad u hubaysan islamarkaana amnigiisa ka taxadarayaaar adancade magaalada muqdisho waxaa kusoo dhoweeya xildhibaano katirsan labada aqal ee barlamaanka soomaaliya ee deegaanadaasi kasoo jeeda ayadoo hogaamiyaha maamulkan u tilmaamay inuu qaadi doono tillaabooyin kala duwan oo markaas xal lagu raadinayo muranka siyaasiga xilligan taagan lafta garan ayaa muujinaya awoodiisa siyaasiga iyo sidoo kale tillaabooyinkadhanka dowladaqaadiyo waxaana maantais booqashadiisa muqdisho laga dheehan karay cilaaqaad xumada kala dhexeysa fila soomaaliya iyo tilaabooyinka la qaaday ninkan ayaana garoonka diyaaradaha adancade waxa uu kala soo degay isagoo oowata askar ka tirsan cdamaii aee uu ka soo watay magaalada baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya waxayna arrintaani bannaanka keenaysaa heerka uu gaarsiisan yahay xiisadda kala dhexaysa dowladda federaalk soomaaliya ujeedada eena madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya ayaana ka qayb galka shirka golaha wada tashiga qaranka oo la filayo in maalmaha soo socda amase saacadaha nagu soo aadan uu si toosa kaga rufno xarunta madaxtooyada hogaamiyaasha n jubbaland galmudug iyo hirshabelle ayaa sidoo kale madashana xaadira waxaana looga dooni doonaa qodobada kala duwan ee xilligan tagan madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo xulafadiisa ayaana markaa rataween ka qaba in ay ku guulaystaan dareenkooda ku adan arintan iyo sidoo kale kaadida tilaabooyinka muhiimka kuwaasoo inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan xilligan na ku guulaystaan sidoo kale lafta gareenna ayaa kulan gaara la qaadan doona madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo horey markaasi kaga shaqaynayey sidii ay u imaan lahaayeen caasimaddaa hoggaamiyaha jubbaland ayadoo markaasi loo diray ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xamse cabdibarre iyo taliyaha ciidankaalubta soomaaliyeed labada nin ayaana ku fashilmay qorshihii baydhabo ay u tageen maadaama wada hadashiinta dhinacyadan iyo sidoo kale qaadida dalaabooyinka ugu badan ee la doonayo in lagu guuleystabo markaasi xiligan ay ku guuldaraysteen wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in wada hadalada fila soomaaliya uu la bilaabanayo ay markaasi kusoo aadi doonaan kadib markii shararka socda ay soo dhammaadaan maamulka aana laftagareen ayaana dirada saari doonaa sidii xal loogu heli la sadaxilligan ka taagan barahwe iyo deegaanada kale gaar ahaan markaasi soo afjirida khilaafka labada dhinac ee markaasi kaga sii daraya xiisadda etoobiya iyo soomaaliya madaxda kale ee maamul goboleedyada ayaa iyagana ku sugan xilligan xarunta shirku uu ka furmay marka laga reebo hogaamiyaha puntland waxayna ka qaybgalayaa dhammaantood shirka ay iclaamisay dowladda federaalk soomaaliya kaasi oo marka looga hadlayo xiisada siyaasadeed ee dalka ka jirta kala shakiga ka dhex jira dhinacadan iyo sidaa xal loogu gori lahaa waxaana qorshuhu yahay in shirkan lagu soo hadal qado arrimaha doorashooyinka oo muran xoogan uu ka taagan yahay gaar ahaana kuwa maamul goboleedyada oo ilaa iyo hadda markaasi aan la isku raacin hanaanka loo maraya iyo sidoo kale qaabka dawladdadoona sii wajado xilli markaasi uu dhammaaday mudaxilaedkii madaxda maamul goboleedyada soomaaliya ayaa waxaa markasta oo la gaara xilliga doorashada markaasi soo baxay isqaqabsiyo udhexeeya madaxda soomaaliya kaasi oo dhaliya kalatag siyaasadeed in kasto inta badan ay markaasi ku soo baxdo beesha caalamka kadibna aana xal waara laga gaara arrintan hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaana markaan diiradda saaraya dejinta qorshahooda ugu weyn arrintaani quseeya iyo sidoo kale qaadidda tilaabooyinka kale ee muhiimka shirkan oo dhawrkii bilood ee lasoo dhaafay cabsi weyn laga qabay in uu baaqdo iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee dhinacyadan ay ku guuldaraystaan ayaana u muuqda markaan inuu keeni karo isbeddel weyn iyo sidoo kale qaadidda tilaabooyinkale oo kaga sii dari kara xaaladda xilligaan taagan dhadhaqaaqyada siyaasiga ee socda iyo tilaabooyinka waaweyn ee markaa loo qaadiyo dhanka eenashararkan iyo sidoo kale dejinta qodobada lagu talagalay arrimaha doorashooyinka ayaa garay halkai ugu saraysay maadaama isbedela dhinacyo kala duwan leh arrintan ay samaynaysa sidoo kalena qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiintan ay dejinayaan qorsho ballaaran oo loogu talagelay markaan in la isku weydaarsada dadaalada socda mas-uuliyiintan iyo sidoo kale dhinacyada kale ee muddooyinka lasoo dhaafay sida weyn deeradda u saar iyo qorshahan ayaana markaa doonaya inay kaga faa'iidaystaan fursadd ay haystaan waxaana taagan dadaaladai ugu badnaa oo inta ugu badan dhinacyadan ay xilligaana ka shaqaynayaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo dhowr mar markaasi isku degiisa shirkan inuu qabto ee uu ku hungoobay sidoo kalena maamul goboleedka koonfur galbeed soomaliya carqalad weyn uu ku noqday ayaa markaan iska hor wareejiyey waxaana muuqatay inuu dejinayo qorsho ballaaran uu doonayo dhammaanba dhinacyada xilligan uu la fadhiisanayo inuu wada hadallo toosa la yeesho una gudbiya waxa markaan isaga uu doonayo in dalkan laga dhaqangeliyo si kastaba ahaatee maamul goboleedyada ayaa mudaxileedkooda aad usii dhammaanaya xilligan waxaana dawladda looga fadhiyaa inay cadiyso mowqifkooda kuhaddan in ay doorasho qabtaan iyo haddii mar kale dib loo dhigayo taasi oo dalka u jahandi karta doorasho dadban ama medi qof iyo coda waxaana inta ugu badan maamul goboleedyada in doorashooyinkooda la baajiyo waxaana doorashooyinkan ay kusoo wadaadeen hal waqti iyadoo jubbaland galmudug iyo sidoo kale koonfur galbeed ayintuba isku diyaarinayaan inay wajahaan qabashada doorashooyinka iyo sidoo kale inay qaadaan go-aano ay doonayaan markaan inay dirada ku saraan arimaa taagan wagaagdaawadyaal markaana hadii aaeegno toogasho iyo qaraxyo xogan ayaa ka dhacay safaaradaha israil ay ku leedahay wadamada denmark iyo sidoo kale swiden booliska dalka swiden iyo sidoo kale denmark ayaa sheegay in ay markaas barayaan toogasho iyo qaraxyo markaasi laga maqla meelo u dhow safaaradaha isra'el ay ku leedahay markaasi stoklom iyo sidoo kale magaalada nabicam ee wadanmadaasi waxaana muuqata isbeddel weyn arrintan inay keentay ena dalka enadermak laba qarax ayaa markaasi ana laga soo sheegayaa meelo u dhow safaaradda israel ee magaalada copenhage sida markaasi ay sheegeen xubno la hadlay saxaafada oo markaasi afayena booliska ena wadankaasi ina dalka swiden booliska ayaa xaqiijiyay in safaarada israel ee stocklom markaasi nala beegsaday toogasho eena habeenkii talaadada ahayd inta markaasi la sheegay saacadu ay gaartay laba iyo tobankii habeenimo amase marka aan lasoo sheegin cid wax ku noqotay labadan weerar weli ena ma sheegi karno haddii uu jira iriir ka dhexeeya qaraxyada iyo sidoo kale safaarada israel hase yeeshe waaan wali ku socodnaa baaritaanadan iyo sidoo kale dhacdada lala xiriirinayo inay ka dhacday cobenheg subaxnimadii hore aagga safaaradda ee cobenheg ayaa markaasi la xiray waxaana goobta ena ka shaqaynaya saraakiisha booliiska sida lagu sheegay hadal ka soo baxay wakaaladda wararka ee a f b da taasi oo sheegtay in baaritaano dheeraada ay socdaan hay-adda sirdoonka denmark ee magaceeda loo yaqaano bit ayaa waxa ay sheegtay in ay markaasi si dhow ay ula socdaan xaaladaha soo cusboonaanaya ayna ka caawinayaan booliiska waxaana sidoo kale ana hadalladan ay la sheegeein ay ku jiraan kuwa markaan baaritaano degdeg ay ku samayn doonaan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale laamaha ammaanka waddamadan safaaradaha israa'el ee markaasi an ayagu ku saabsan amniga waxaana si joogtaa aanu qiimeynaynaa baaxadda ana tillaabooyinka amniga ee markaasi horay ana loo fuliyey ee la xiriira dhowr goobood oo markaasi ena yuhuudda ah ayay yidhaahdeen ciidamada sirdoonka waddanka darma kuwaasi oo ay soo xigatay wakaaladda wararka da. a f b da danjiraha n israel ee darma dafid aguf ayaa waxa uu markaasi bartiisa ku qoray in uu aada oga naxay falka xun ee ka dhacay meel u dhow eena safaaradda booliiska ena cobenag ayaa goor dambe enshaaciyey in ay xiraen saddex qof oo lala xiriirinayo ena labada qarax ee caasimadda eena dalka ena dermak laba nin ayaa markaasi ena tareen laga soo qabtay xarunta dhexe ee markaasi tareennada ena cobenheg waxaana intaasi dheer in subaxnimadii hore aan nin aan ka soo qabannay meel kale oo ka tirsan isla safaaradda aaggeeda ayay booliisku sheegeen dhanka kale booliiska swiden ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in xogtan y muujinayso in dhismaha safaaradda israel ay markaasi rasaaso ku dhacday waxayna sheegtay saameyn inay ku yeelatay sidoo kale shaqaalahana baaritaano kala duwan lagu samaynayo bishii febraayo booliiska ayaa bambo gacmeed ena ka helay na barxadda dhismaha safaaradda israel kaasi oo safiirka uu sheegay inuu ahaa iskuday weerar bartamihii bishii mey rasaas ayaa laga maqlay bannaanka safaaradda eena taasi oo keentay ena dalka markaasi uu sare u qaado tillaabooyinkiisa ammaanka ee danaha iyo sidoo kale markaasi hay-adaha eena tillaabooyinkan ku shaqada leh inay furiyaan sidoo kalena xubnaha yuhuudda baaritaano waaweyn lagu sameeyo hay-adda sirdoonka eena dalkan ayaa markaasi la sheegay in ay samaynayso laba shay oo keliya waa midda koowaada inay dejinayso qorsho ballaaran oy kaga fogaanayso falalka foosha xun ee soo lalaabanaya tyna kale ee la xiriira kuwa arrinta laga dhexli karo guud ahaan daawadal wararka aad kala socoteen arnn somaali t v waa nageynta muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii shaergare nagu soo biri qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelinna mahadsanadin